قدوميها كورتقة آفوين كيكيد كراشنك قرنك الصومالي لان فيسر علي الشيخ او دردر قيلا يهور صعود كورمركة وساردة ايا انكو بلادة دالكو اياشان حفيسيو لوغو اديك بلوشادة ايا مانتا قدومي وحوزوغ عري مقالة قبيلي حاسمي دا قبلك قبيلي وحنا قبلك كسول وي قدوميها مامولك قبلك قبيلي مامولك يقدوميها آفوين كيكيد كراشنك قرنك الصوماليان ايا سيورة جيرودك حدقي حارونتا كيد كراشنك قرنك يا قبلك قبيلي ورا مشاريع دا حكومة دا الصوماليان كهر مرينيسو قبلك قبيلي oo kamida gobolada Soomaaliya xilligan ku talaabsaday waxqabad ka taabagalka ugu waxa halkaasii ka hadlay isuduwaha hay'adda koortagaya afooyinka iyo keydka raashinka qaranka Cabdi Nasir iyo sidoo kale xidbanada golaha deegaanka Gabeelay oo maanta bishu tahay 25kii bishii 2020ka aanu dhagax dhigano xafiiska hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo keydka raashinka qaranka farxad bay noo tahay gobol ahaan waadiyad banu isuduwahan ugu mahadcelinaya gudoomiyaha oo gartay inuu ugu horeeyo amma gobolada ugu horeeyay xafiisku ka hirgalo noqdo gobolku anigu waa xaqli beertan lahaa waxaan leen bixiyay hal bloc oo 849 uu cabirkiisu yahay waan ku faraxsanahay waana wixii laga sugeeyay in qorshe kastaana uu yeesho higs waa waxaynu baahnaa qarankan ku hirgalayo qorshihii maalintii ay soo diyaariyeen ee anagu noo filinay maanta waa loo ayay hay'addu ugu horeysay ee maanta nasiibka u yeelat waa wataa la dhagax dhigay u liba degdegna loo fulin doono insha Allah Faisal Cali waxaan maanta halkan anigoo gudigay dhulka ka wakiilo balag ur dhagax dhigayna blog 849 oo laga dhisi doono kaydka qaranka afooyinka ee maanta waxaan noo farxada inaan maanta kaydkii qaranka aanu degmada Gabeelay ka dhagax dhigno maanta ay noo tahayna horumarkii iyo maamuldaadajinta sida ay dawladdu meel walba ay u dhigasaso anaguna aanu nahay hormoodkii wadanka wixii qaranka loo dhisayo hay'ad dawliya oo kasto qaranka loo dhisiyo inaan anagu dhulka bixino dhawayna runtii oo sharaf maanta noo ah iyaguna halkaas ka hadlay maayirka Gabeelay Maxamed Aamin Umar Cabdi iyo barasaabka gobolka oo ku dheeraaday muhiimadda xaruntan u leedahay gobolka Gabeelay inaanu halkan ka dhagax dhigno xafiiskii kaydka raashinka qaranka ee gobolka iyo xafiiskii gobolku ku yeelan lahaa halkanba runtii mudan gudoomiye waa kaaga mahadcelinayna inaad ka dhigto gobolka Gabeelay gaar ahaan caasimada gobolka inaad qorshaha xagga hore a soo marisaan waxay ka mid tahay maadaama gobolku ka mid yahay gobolada ugu horeeya Soomaaliya wax soo saarka in dalagyadii soo go'ay halkan lagu kaydiyo qaranku u kaydiyo wixii dhibaato ama duruufo yimaada aad baan runtii ugu faraxsanahay istooradii iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Gabeelay iyo laga sameeyay xafiisyadiiba aad iyo aad bay farxad gaar ah noogu tahay waana soo dhaweynaynaa runtii hay'addan waa hay'adda aynu qaranku u leeyahay oo loogu talagalay in masiibooyinka iyo abaaraha soo noqnoqonaya inaan u yeelano kayd oo aynaan ka sugin gacmo shisheeye marka gudoomiye hawshan runtii qarankaadu haysa waa kugu bogaadin inaan anagana ku garab taaganahay iyo dhismahaasiba insha Allah ta'ala inaad noqoto kii ugu horreeya ugu hor dhisma gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha koortaga afoonka kaydka raashinka qaranka Soomaaliland inaanu maanta halkan idinku nimaadno oo aanu idinka gudoono dhulkii laga dhisi lahaa xaruntii kaydka wax soo saarka ee gobolka Gabeelay intii muddaan ku taamaynay inay fikraddaasi runtii ay inoo suurtowdo waxaanu la soo xiriirnay mar walba meeyarka iyo barasaabka runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa labadoodaba weliba khaasatan meeyarka oo dadaal badan iyo dhul fara badan runtii na tusay dadaal fara badan ay ka go'nayd runtii in ay hay'addaasi ay meel ay hesho dhul ay hesho aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa kaliya intaas maaha maamulka hadda maanta jooga hormood ka yahay barasaabka iyo meeyar Maxamed Amiin gobolkii Gabeelay wuxuu noqday runtii magacii lagu sheegi jiray ee gobolka cagaa kolka la eego horumarka ka socda iyaga oo isku tashaday cashuurtoodii tashiilay garoomada ka dhisan iyo wadooyinka maanta ka samaysan de magaalooyin waaweyn baan runtii oo dalka ku yaal baan runtii aan lahay waxa weeye magaalooyinkii waaweynaa waa dhaafteen waya la xajiyay telefishinka qaranka Gabeelay.